dabcana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa liibaan show oo calabaad ka daawatan telefishinka qaranka soomaaliya stuudiyihiisa magaalada minneapolis ee waddanka maraykanka daawadayaal liibaan show toddobaad walba waxaanu ku soo qaadanaa waxyaalo bulshada soomaaliyeed oo xiiso geliya toddobaadkani liibaan show waxaa marti inoogu ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaaliga ee soomaaliya mudane mustaf sheekh cali dhuxulow oo booqasho ku joogay magaalada minneapolis aanu ka waraysanay booqashadiisa iyo jaaliyadda soomaalida ee ku soo dhaweysay gobolka minnesota sida uu arkayay iyo xaaladda waddanka soomaaliya haatan uu marayo magartay ee wasiir marka hore kusoo dhawow telefishin qaranka soomaaliya stuudiyiisa iyo liibaan show wasiir marka hore waxaad inooga warantaa maadaama wasiirka warfaafinta aad tahay isla markaasina booqasho ku joogta gobolka minnesota ee jaaliyad fara badan ayaa kusoo dhaweysay bal inooga waran waxay inooga taabo socdaalkii aad ku timid gobolka minnesota iyo jaaliyaddii kusoo dhaweysayba sidaad arkaysay runtii socdaalka aan ku yimid minnesota wuxuu ahaa socdaal aada iyo aad aan dhihi karo wuxuu ahaa mid miradhala halka markaan nimiday ciiddii aan kusoo aadnay aada iyo aada naga soo dhaweeyey jaaliyaddan si wanaagsan ay soo abaabushay airbootka aday hor imiday kadibna markii aan nimiday magaalada waxaan ganacsiga soomaaliyeed ka socda magaaladan iyo waxqabadka dadka soomaaliyeed aan u kuurgalo booqashaan kusoo sameeyey jaaliyadda qeybaheeda kala duwan waan la kulmay maalinta ku-xigtana waxaan la qaatay maalinta ciidda oo aan runtii ciidda la dukado oo aan dareemo kumanaan kun oo soomaaliya magaaladan degan isku soo baxeen taasoo la dhigi kara jaaliyadda waa jaaliyad muuqato waana farxad gelisa runtii inaan meeshaan imaano aada iyo aad wasiir runtii waxaan jeclaan lahayn waxqabadkaaga muqdisho runtii waxyaalo fara badan sida jaaliyaddiba mataqaana hadaladooda ka mid ah kusoo dhaweyntooda wax badan ayaad ka qabatay dowladda federaaliga ee soomaaliya tan iyo markii lagu magacaabay wasiirka warfaafinta adigoo baaskiil ku wadaya dhan walba humanitarianka bal iga waran arrimahaasi sidee kugu suurtogalay intaad baaskiil qaadatid oo muqdisho mataqaana adigu jaaliyaddu laftirkeedu waxay dareentay inay markaasi ayagu laftirkooda soo baxaano baaskiil halkaa ku wadataan horta anaga fursadda marka la siiyo wasiirka noqda madaxa qaranka siisa runtii waa ogaa in mas-uuliyadda saaran tahay wasaaradda waxaan bilaabay inaan dad aqoon leh karti leh waaye aragnimo leh oo ila shaqeeya talooyin siiyay inaan runtii aan doono dadkaan waxaan uga faaiiday runtii fikraddoodii iyo iisoo gudbiyey iyo talooyinkeedii oo aan ku shaqeeya taasoo ka mid ahayd in wasaaraddu qeybta wacyigelinta bulshada ay si wanaagsan u qaadato ama ha noqoto dadka masaakiinta la daryeelayo ama ha noqoto dadka dibadaha jooga qurbada ku sugan oo soomaalida oo lagu dhiirigelinayo dalka inay kusoo laabtaan ama ha noqoto wasaaradda amniga qaabilsan oo dhanka amniga lagala shaqeynayo haddii aan usoo laabtay barnaamijyada ii qabsoomay iyo siday ugu qabsoomeen aniga magaalada si fiican u kala aqaanaa dad badan oo soomaaliyeed waxaa jiray aaminsanaa in shabaabku ay runtii naga horeeyaan xagga informeshinitaanka iyo waxyaaba kaloo fara badan marka wuxuu ahaa challenges inaan tuso inaysan jirin arrintaas shabaabku dad iska qof meel iska jooga waa laga yaabaa inay marmarka qaar si ay u dileen oo hagara laakiin barnaamijyo habaysan aysan qabin oo aniga wasiir warfaafinta oo dalka laga yaqaano habeen maalin tv ku jira inaan muqdisho baabuur kuwada karo aan baaskiil kuwada karo mooto aan kuwada karo tusi karo anoo ciidan ila socon waxayda qeybo ka mid inaan muujiyo habka amniga magaalada uu wanaagsan yahay iyo qurbajoogta beenta loo sheegaa runtii inaan tusin inaan waxba ka jirin arrintaa marka waxaan dhigi karaa arrin waxay tallaabo wanaagsan oo aan aniguna runtii aan dhihi karo waa lagu faani karaa aniga iyo wasaaraddu dadka qurbajoogtana aad iyo aad arrimaha soo dhaweeyeen waxayna igu dhiirigelinayaan arrimo kale kuwa lamid aan sii sameeya hadii la haraa waa gartay wasiir waxa aad hore waxaad qabatay runtii dhallinyaro mataqaana oo waalid aan lahayn oo dirbajiif ah ayaad soo aruurisay wax badan ayaad u qabatay bal inooga waran dhallinyaradaasi iyo weliba kaalinta daawadayaasha ku daawanaya waqooyiga maraykanka iyo weliba jaaliyadda qurbajoogta adigu kusoo dhaweysay kaalin intee in la eg ayay kaaga baahan yihin inaad kuwaasi oo kale wax u qabtaan horta barnaamijyadaas badanaa mid kastoo ka mid ad wax kama qaban kartid laakiin waxa lagaa baahay waa wacyigelin dadka waxaad u muujinee dhibaato dalka jirta iyagaa marka soo dhiiranaho oo garab kugu siinaa sababta waxay tahay anigu maadaama aan wejiyalan la yaqaan aan nahay media aan access u leenahay barnaamij kasta ma qaban karna lakiin waxaan samayn karnaa bulshada iyo dadka soomaaliyeed isku xili karnaa dadka soomaaliyeedna runtii khaasatan kuwa dibadaha ku sugan way dadka nugul way jecel yihiin inay caawiyaan barnaamijyadan waxay ugu dhiirigeliya waxaa kamid markastoo mid soo qaada dadka soomaaliyeed usoo gurmadaan barnaamijkaasoo caruur darbajiifka runtii wacyigelin fara badan aan ka sameeyey qaarkoodna sida aan rabo runtii weli wax looguma qaban centerki loogu talagalana kolley marna waa la furi doonaa laakiin dad badan oo soomaaliyeed usoo gurmada oo caawiyan waa jiraan aniguna waxaan u qaban kara markaas waa u qabtay kuwo kaloo duruufaysan oo fara badanoo ama indhooleyaal ha noqdaano ama maaragtay barakacaal ha noqdaano ama ha noqdaano dad kaloo iska dhibaataysanoo waxaa jira barnaamijyo aan ka sameeyey badankoodna
وحيدنا ضدك لسعد سيد وهاتوين ذلك فجر الظروفاء مركز توم برامج كان ضدك الصومالي ترنت وأجرم هي قرب نواسيين تاصل ويا قد ضدك الصومالي دا حبك السكر بقى مرة ربع يبلش ده قريبة ده نقول سدي أقطع جاران قرب جوج تهارنت يا أنا وباقة إن ضدك الصومالي ولا له ده دباه تيسر يا لقي يا بلوا دور سدح دور كفلن تمارنتي إن قرب استعجل كوا صار لقي يا بس سدح دور كفل كونيس إن قبل نلش السياح برش السياح بدها ذي كرتون أنا وروح عندي أرونها غياب تاني وأنا أقول لك أن الوزير أن الوزير iyaga waa qaybta ugu wanaagsan ama ugu haboon inay ka qaadato in dalkan dib loo dhisoana aaminsanahay inay wax badan ay qabteen wax kala soo dhimaan ay qabad doonaan anagana warbaahinta gaarka loo leeyahay si wanaagsan u shaqeyna waana runtii aad iyo aad aan qarab galnaa iyaguna ogihiin waxay kale qayb ka qaadan karaan dalinka Soomaalida oo la marin habaabina waana Minnesota laga wada ama America qaybada kala duwan ama qurbaha waxay sameyn karaan barnaamij la sameyn kara looga diga inay sa ku biirin dadka fidnadoasha ama urrada alqaacida oo urrada lamida oo dhaqankooda suuban oo Soomaaliyeed oo diinta islaamka runtii iyo wanaaga iyo wixii lamida inay runtii iyo dhaqankeena inay ilaaliyaan arintaasna waxay noqon kartaa iyadana wacyigelin wanaagsan oo miidiyada qayb ka qaadan karaan anaguna waa dhiirigelinaynaa waalidiintana waxaan runtii ugu baaqaynaa iyaguna inay caruurtooda ka ilaashadaan dadka fidnadoasha oo runtii oo qas ka shaqeeya joogtada iyo dhibaatooyinka iyo magac xun oo Soomaaliyeed ay soo jiidaan in laga hortago ugu dambeyntii waxaad joogtaa telefishin qaranka Soomaaliya studiyihiisa liban show dabcan waa daawata muqdisho markaa joogtay bal iga waran fikrada telefishin qaranka Soomaaliya sidaad u arkaysay gobolka Minnesota xaruntiisa runtu waa ku faraxsanahay shaqooyin fara badan qabteen oo la socda dabcan wasiiranka wasaaradda inkastoo dadkan oo Soomaali ah misna aad iyo aad ku garab istaagno haddana arrinta aanaysan jirin marka dhaliilaha soo qaadanayna waxaan diyaar u nahay inaan garab ku siino kula shaqeyno baahida ay qabto bulshada ku suganay sida aad soo gudbisay mar walba aad iyo aad ugu faraxsanahay inaguna kula shaqeyno aan garab siineyna waana ku faraxsanahay studio runtii intaan la eeg waa effortka badan aad gelisay oo ay jaaliyada halkan ay ka caawisay inaan u mahadcelino aad baad mahadsantahay bye
ما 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 ما